tartanka badeedkan maanta laga daafuray garowe waxa ka qayb galay degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Nugaal oo kiisii labaad waxana si rasmi ah u furay wasiirka shaqada shaqaalaha dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay inaan ka soo qayb galo baafuritaanka horyaalka Nugaal waxaan ii sheegayaa inaan danka leena anaga horyaalka si aan u socotaan waxay bilaaban doonaa ciyaarihii dood goboleedka bisha labaad ee sanadkan لاعبين تلحقنا يا كمين نكون دونتان مكان واحد رجالينا عيار في عن ونلا فضلة إلا وضع عياره وحاوصوه من النقال وأساس كوي تبقى عيشة وحاكو دالينا إنا دتك على سارنو وحاكو نوكو دالينا إن دمان دز الحرين دور ودسكي معناها وعيار لها قلنا مكان واحد واحد رجالينا دمان تير عيار في عن عيار نظيفة وأنا قانا هو بوبوق واسكجرا لكن وحنا مسنا يتنمون نجرا وحمرتاتي عيار نظيف عيارتان waxaan ku sugnay xirriyasho gobolka Nugaal ee ciyaaraha gudoomiyaha ciyaaraha ee dhalinyarada gobolka Nugaal Saciid Xasan Cabdi ayaa faahfaahiyay ahmiyadda tartankan tartankan waa tartankii labaad ee degmooyinka badcaagta gobolka Nugaal ee halka laga furay ee bari galab ayuu inoo furmi doonaa insha Allah ta'ala ee waxaan rabaa inaan dhamaad celiyo shirka degmo maayaradooda oo rumaanta si isku tashiga ee mataqaana ay tartankan u qabsoomay inuu nagu qabsoomo garaalin ayay nooga yihiin oo juhdi badan iyo maaraynta imkaniyad badan ee xulalkooda la garab istaagay aad iyo aad baan rabaa inaan u maadgeliyo maamulka gobolka Nugaal kan degmada Garoowe iyo mas'uuliyiin kale tartan qaar ka tirsan mas'uuliyiintii ka qayb gashay halkaasi ayaa hadalka ka jeediyay aad iyo aad baan u faragelinayaa inta uu raacinaya xagga amniga waxa la yiraahdaa ciyaartu laba ninkaba wada qosliso marka ciyaar la galo qolaa xanaaqaysa qolaa dhulka lagu jiidayaa qolaa farxaysa waxaa loo baahan yahay in la ilaaliyo anshaxa ciyaarta iyo deganaanshaha waxaa loo baahan yahay nabadgelyada in la ilaaliyo waxaa loo baahan yahay booliska in lala shaqeeyo waxaa loo baahan yahay shuruucda ay leedahay in lagu dhaqmo in hadhow cidi xanaaqdo ama baarki noqoto oo casuumadda aan joogno ceeb baynu ku noqonaysaa waxaa la ilaalin karaa deganaansho iyo waxa weeye in la ilaaliyo marka hore waxaan leeyahay soo dhawaan afarta degmo oo aan garow ahayn waxaan leeyahay soo dhawaada magaaladiina ku soo dhawaada magaala madaxda ku soo dhawaada gacmo furan ku soo dhawaada waxaan aad u codsanayaa dhalinyarada reer Garoowe degmada imaanka dhalinyarada inoo yimi martida ah marti madaxa ku soo horeyseeneen soo dhaweeya gacmo furan ku soo dhaweeya anaguna way soo dhaweyn waxaan rajaynaynaa insha allah inaan si wanaagsan idiin soo dhawaan anagu waxba sheeg sheegmo waxbaan idin sidaan imanno laakiin idinkaa nagaarka doona waxa weynaa waa la dejinaya waa la dejinaya insha allah waxaan leenahay cayaaro waa isdhexgal waa saaxiibtinimo waa isbarasho waa isfahan wax badanna waa naga faa'iidaa iga horeysa rotterdamen ciyaaruhu waa isdhexgal caafimaad baa laga helaya jirkay dhiseysa kabyaalada iyo waxsan looga taraasulaya waxaa la rabaa ciyaar fiican oo socotuna leh inaad soo bandhigtaan tartankan oo loo qabtay degmooyinka kala ah Garoowe, Eyl, Dangorayo, Burtile iyo Godob Jiiraan ayaa kiisii koowaad waxaa hanatay oo horyaalka degmooyinka ah degmada Godob Jiiraan oo ka fara maroogsatay degmada Burtile Yuusuf Maxamed Axmed warbaahinta Dalsan Garoowe si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Bay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina gali mbinkaaga si aad u dhameyso iibsashada Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta